Wasaaradda Beeraha Soomaaliland ayaa maanta soo gabagabeysay aqoon-isweydaarsi lagaga hadlayay sidii istaraatiijiyad loogu dhigi lahaa waxqabadka Wasaaradda Beeraha. Waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne Ku-xigeenka Soomaaliland, Wasiirka Beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Madaxweyne, maanta sharaf weyn ayay Wasaaradda Beeraha u tahay in aad nagala soo qayb gasho muxuu ahaa barnaamijkii aqoonyahanka wasaaradda sida mutadawiciinta ah xogta ugu soo ururiyay oo aan ugu mahadnaqay wasiirka wasaaraddu. Hal abuurkii u horreysay wasaaradda uu ku bilaabay ay tahay oo noqonaya halkaynu ka dhaqaaqnaa, maxaa dhibaatayna haysata, sidaynu uga baxnaa, kaasna uu noqonayo madaxweyne arrin inoo calaamadsan oo 7 sano ka hor. Waxaan rabaa in la xusuusiyo dadka markii muxuu ahaa dowladdii hore madaxweyne Siinaye, madaxweyne Seelicina uu ka ahaa, wasaaradda beeruhu halkay ka dhaqaaqday ilaa in taariikhdu naga khaldamine, halkay ka dhaqaaqday 7 sano ka hor wasaaradda beeruhu halkay ahayd. Maanta halkii oo kale calaamad samaysa halkay maanta aynu ka dhaqaaqaynaa. Waxaa kaloo madaxweyne Ku-xigeen sharaf noo ah in aad jaanis u heshay madaxweyne Ku-xigeenkii u horreeyay Soomaaliland 2 jeer soo noqday oo laba madaxweyne oo kala khibrada la shaqeeyo isaguna xogtii 7 sano madaxweyne. Dowlad ahaan la dareemaya in oo shicibka reer Soomaaliland oo dhan ay dareemayaan in wax soo saarka dalkeenu hooseeyo, waxaa hooseysiiyey baa la isweydiiyey. Halka waxaa kasoo baxay qodobo dhowra oo runtii qaarna ay qaar marka horeba yaalay oo aan isweydiinay, qaar ku cusuban ay ku jiraan. Ka wasaarad ahaan wasaaradda waxaa jooga rag aad u khubara oo wanaagsan, baana ugu imitay oo tiima oo u baahan in laakiin dardegeli la sameeyo oo la shaqeeyo. Inta aqoonta wasaaradda beeraha leh dibadda naga joogtayna noqon mayso kulankan madaxweyne Ku-xigeen kulan maanta intay isku yimaadeen maskaxda ay tuujiyeen waxyaabaha halka ay kusoo qoreen oo qura uun ay ku koobnaan, si waxaan ka wasaarad ahaan wasiir ahaan weliba isku day doonaa kulamada noocan oo kale ah iyo in aanu xoojin doono ama aan bilo ka dhigi wanaagsan ee dalkan wax laga bedelaya ama wax laga qabanayaba kusoo gudbiyo. Marka waan soo dhaweynaynaa, waan naga furanahay madaxweynuhu wuxuu taartay diyaarsaday imika imika waa jirta la taliyaasheen wax la talin abaad iyo ka abuurmay la taliyaasha la sheegay wasaaradaha iyo madaxtooda isku wadageen waxay noqotay wax iska qof lagu yarnaa sujiiriyo hebelo yom loogu abuurmayla taliyihii rasmiga daari qofkii wax taliya waa ninka la taliya wasiirka uhay ama madaxweynaha uhay deni wax kurnino noqon wa laakiin sadaq waxay naga noqotay markaa taa madaxweynu go-aankaas u qaatay in heer la gaadho la taliyaal ama laydhaaw mufakirina oo dee u fikira dadkani ininka madaxweynaha ama hogaamiyaashu ama siyaasiyiintu waa nin mar walba mashquul ku ah day to day work, anig walba shaqada ku jirta mashquul yahay, waxa u fikira oo dee u fadhiya diiran. Kulankan oo muddo 3 sano qaatay oo la isku xog wareysanayay aqoon-yahannada xirfadda dheer u leh beeraha ayaa maanta waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne Ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seelici. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga GTN TV, magaalada Hargeysa.